waxaan soo booqanay ceelasha lukaya ay biyaha ka cabto ee kalowla iyo waxaan ku dhahay gargaarno hadda joogno ceelka lukaya ku yaala waxa ka xun qasabadaha runtii waxaan rajaynaynaa inaan qasabadaha hawl ka qabanaa dil ahay dhaado qiimeyn bay ku sameeyeen injineerada wasaaradda horumarinta biyaha ka socday indhaindhaina waan ku soo samaynay insha allah isaga waan ka jawaabi doonaa waxyeelada ugu xuna duufaantu ay geysatay ee adeega biyaha dalka ay u geysatay waxay ka dhacday deegaanka maxaan ku dhahdaa gargaara waanu hadda taagannahay halkan aynu joognaa waa meesha laygu sheegay inay ahaan jirtay meesha uu ceelku ka qodnaan jiray maanta meel alla meel uu ceelku ahaa la garan maayo guri baa ka dhisnaan jiray soolar baa oli jiray shaqaalaa joogu jiray intiiba ma jirto way isla tagtay intaana halkaa ka taagan ee qolkaabaa ka hadhay waa nasiib darro weyn oo runtii deegaankan ku dhacday dhibaatada waanu la qaybsananaa haddaanu dowladda nahay gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha waxaanu ballan qaadaynaa inaanu arrintan degdeg uga soo jawaabno insha allah magaalada gargaarana loo helo biyo ku filan oo nadiifa oo sidoodii hore ku soo noqda magaalada waxaanu keenay maxaan ku dhahdaa agabka la yidhaahdo sanitation kit ama ka qayb qaadanaya nadaafadda iyo fayadhowrka biyaha oo saabuno ay ku jirto oo laba kiniin oo kala duwan ay ku jirto mid la yidhahdo biyo sifeeya iyo mid aynu ku macnayn karno biyo sameeya labadaa kiniin waxaa muhiima inay isticmaalaan waayo dadka waxaanu arkayna inay dooxa ka cabayaan biyaha dooxuna waxay keeni karaan dhibaatooyin fara badan haddaan lagu hortegin ugu yaraan waxaan ugu baaqayaa inay biyaha karikariyaan oo sidaas ay u isticmaalaan si looga hortago inay cudurro ka dhashaan oo dadku ku waxyeeloobaan intii dhimatay dhimatay laakiin waxaa muhiima inta nool inaynu u talino wataa mid aanu habeen iyo dharaarba aan ugu dadaalayno inaynu maxaan ku dhahdaa dadka inaan u adeegno aad iyo aad baad mahadsantiin.